kulanti uu aan daawaday halkani waa telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka uu idin akhriyo anigoo ah Awis Xasan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay xadgudubyada joogtada ah oo Israa'iil ay ka geysanayaan masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Qodobada sidoo kale warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo safar shaqo ugu maqnaa Ethiopia ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. munaasabad lagu weyneynayay maalinta nabadda adduunka oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. dadkii deganaa qaar ka mid ah xaafada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa lagu soo warramayaa in laga burburiyey guryihii ay ku noolaayeen. qodobadaasi oo faahfaahsan iyo xajka oo sanadkan ay xajinayaan ku dhawaad 2 milyan oo xaaji ayaad ku daawan doontaan warkeenna. waa tahay waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka Somali News. daawadayaal iminkana waxaad u diyaar garowdaan isagii oo dhan.